مرسل دحات بكو سو دوادا بي بي تي توس تي في وحنا لغا سوتان سي توسا وبره بشده فيسبوك سيده وكله يوتيوب كا برنامج كني انت يغو انا كخلين وعد ويديسنينا ان اد برنامج كنا تسو خناتان انت ونغادين ادغار سيسان انت يدو نري جوقتي وعلان هاي ادي اد بود لجوغينو ويهي شرف وحنان امسن هاي ان اد برنامج شدنا تكيلي دونتان ورر دبا او سوغان ويهي برنامجك أفر قدوب أن دي صوت يارني قدال بأنو كم موقتهي إن شاء الله أنو كفل غين دونا لكن سي موقتهي يعني اسكو دين دونا دردوري إن آن مانتا سؤالو أن أوي دينو مدنة محايا هدين حسن عبد الله أو دباتو إنسان دي سوى يكسو غارين جمهورية دي جبوتي تاليس كسماعي عمر قيلنا أو قيستين حق دردا لو قيستي نكاد اللي يرادا عبد الله يا حسن واحد يلن دون تاني دون وقتي أتكو يديسان سؤال أنا أكو هرمري دون سؤال سؤال شيء سؤال شو قول ريسا مدنة حسن عبد الله مركو قول ريسا وحربا لقيس ياشي نقيمي قايا هذا إن أد مركو قول ريسا وايو حسن عبد الله أد سبرتو محاي هيدري الغاقيدة السياسة ديد أمر الغاقيدة aad rabto in isbeddel ku yimaado jamhuuriyadda Djibouti aad ka qabato qurbahan in aad iyagana u sharaxdo ku soo dhawow aad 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 baa ma santa yaan le waan ku salaamay in oo tahadaan dadka dib isku baro intan harta dadka reej Djibouti de qof aano ma yahay de aad aano dadka oo dhan ay wada garanayaan bis Belgiga umbaan mucaaradkan Belgiga umbaan ku jirnaa dhalinyarta aadka u dhaqaaq dhaqaaq badan leh in waxaan hadaan taariikhda dib ugu laamo in waxaan 2013kii waagii dalada iyo santee weyn ay dhalatay yaan ku jiray dhalinyartii mucaaradka waaga iyo santa raacday in iyo santee dilay waxaanu ha dadkii company-ga u waxaynayay in company-gi markii uu soo gaaray maalintii vote-ka in waxaan ha delegate biqoob ahaa in bureau vikizaa ku yaalan ha in election ga decida la wada garnaayo 2013kii waa ki dawladdu ay haday ama ay de ay aqalbisiba in vote ki ay yeesanto lahayeen marka delegate biqooba soo maray maalti markii la xaday kadib mudaharaadadii wixii dambe bilaabay kadib baan ku jiray hadana dhalinyartii gashay mudaharaadadii oo laba jeer baa lagu xiray ahayd arrestation des masses la date de date ki markii manifestation laga dhex qaaday oo meel la geeyay hadana dhowr cusub la haynay la iska soo siidaynay in 2013 ki dabya hadisina waan ka soo dhoofay oo waan ka soo dhoofay Belgium baa imiday in xaggan baan dhaqdhaqayaadii mucaaradka iyo wixii ka sii qayb galay marka in adu 2000 iyo lixdii tobankii 2014kii waxaa ka waxaynay xaggan dhaqdhaqaaqa dhalinyarta mucaaradka ee Belgiga in oo xaggan ka waxaynay oo xisbiyada mucaaradka ee dalada iyo santa soo wada hoos galay oo dhan yaan taageereynay waxaan ku taageereynay ama han noqoto ama han noqoto de shaqo ama han noqoto fikir ama han noqoto in waxyaabo kamid ma aragtay in marka organization mucaaradku ay waxaanayaan mudaharaad sidii loo iman lahaa logistiga shaqada oo dhan baa ka qayb gelinay marka adoo sidii aan ugu jirnay 2017kii waxa lay doortay in aan ka noqdo madaxweyne dalada mucaaradka iyo dalada mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa dhalinyarta Yurubta in marka waa dalad aad u ballaaran Faransiiska Sweden Jarmalka wadana aad iyo aad u badan bay joogaan waa dhalinyartii badankeenuna waxaan ahay uun dhalinyartii markii iyesanto ay iyesanto u deesh ay mucaaradkii iyesanto u dhashay dhalinyartii la shaqaynaysay ay dawladdu kolba mid ay soo eriyanaysay xiritaan iyo buuq iyo waxaayo adoo dhalinyartii badanka dhulka ku imana waa dhalinyartii wadanka dawladdan Ismaaciil Cumar uu ka soo ceyriyay yaa soo daymanay marka dalabii waxaan ku sii waxaynay 2017kii ilaa imikana madaxweynaha ka ahaa marka in waxaan anagu de waxaan nahay dhalinyar in xisbi mid kulmi jirno oo xisbiyadan sistemka sida u shaqeynayaan yaan leenahay de xisbiyad oo ma aragtay iska dhex aragnay ma aha laakiin wax dhalinyar oo ay jeen ay leeyihiin oo reej Djiboutiya in aan isku tagno anagu isku eegin qabiil ama isku eegin cid uu yahay in oo wixii maaragtay dhalinyarta ay taabanaysana u doodi karno wixii reej Djibouti oo dhan taabanaysa
وإن واي كان يعني واي مدن حسن عبد الله كل يبقى سؤالها سي موقتها سؤالها لقى ويدين دونا انتاس وحسينا يا سؤال شو قول ريسا حسن دالي كسو مدن عبد الله حسن عبد الله سؤال شو قول ريسا دو هيسو أنت بعد ما سنت عيال وكاجم مهدلين يا كل بروح على رمضان المبارك حسن عبد الله كل ب نكا مقعيجا ستة مقع عن كود أجنو وعلى ما شاء الله حسن واحد كوديني ما دام ودين أد ودا اللي يرى أتهاي هرتا سؤال شو كوديني يو سبب ما درت كود يرجلسي إن أد دلك رقنقاتك اللي يرى ذا إن المدح كان قتيل سيدي كو سور تاج الشيء ان نقطيد دليرادا اظن نقطيد ولو دليرادو يوكو قربتشوغا يوكو بادر دلكي تشوغا ان اد كان نقطيد مسؤول او تاسي اي كو دلاتو سيدي اي كو دلاتي ارين كاسي او سيدي كو غريغش حسن اد بو ما صرت هاي وسؤال اد مهمه horto in ilaayo intan school ka dhiganay ba ama liisay ama jaamacada ha noqoto ba jibuuti wa iska qaylo badnaayo dadkan school ka jiro in taaban laha in waqtigii de iyo santo ay dhalatayna jaamacada dhameeyay hay'ado sanadka uma ba fadhiyada marka ani waxay ii noqotay de wax de mucaarado de system kan diidan oo system ka sidoo u socda diidan yaan aragnay hay'ado marka waan raacay marka waxa igu dhiirigeliyay waxay ahayd horto in wadankan de odayaal waaweyn oo da'doodu aad u weyn tahay oo maskaxdoodu ay dhalinyarta isla qajaan qaadin ba meel ka sagaaga horeenaya marka de waxa anina fahan wax igu dhiirigeliyo laba shay bay qahayd qura in aan odayadan ka oradayna ka oranad de wade dhalinyartu way jirtaa iyo sida ma u fikirtaa in wadankuna inuu ma ahayn dhalinyarna way joogtaa marka taaba igu dhiirigelisay ahayd inaan dhalinyarta mucaaradka aan dhaqdhaqaaqa mucaaradka aan dhexgalo markaan Belgium imideena xisbigan mucaaradkan daladan iyo mucaaradka dhalinyarta isku tageyna walaal si dimuqraadiya ayaa lagu soo waday anu waxaan ahaaba waxaan ahayba madaxweynihii afraad ee soo mara alxamdulilah de marka qof kastaba markuu moodaagiisu ku dhamaado vote demokrasiya unba la waxayna dimuqraadiya lagu soo kala baxayay marka waa qofka aan baa lagu aaminay meesha inuu sii wado aada u baahsan madani abdalla abdo adigu su'aasha aad qabtid xasan cabdilaahi ku soo dhawaad adiguna walaal baanigu xasan waan ku hambalyeynayaa inuu dhalinyarta matakana madax ka noqdo adduunyada waxaa maanta bedila amba regime change ka keena waa dhalinyar weeyaan oo hawada adduunka socota maanta waa dhalinyar su'aasheeda ugu horreysa waxa weeyaan dhalinyarta jabuuti ku nool iyo qurbaha ku nool ma mid ba mise madax kale leeyihiin jabuuti muhiim waxa weeyaan waa jabuuti baa muhiima taa waa su-aasheeda ugu horreysa mise belgiga iyakuna xasan baa ka madaxa mise madax gaaray leeyihiin iyo say u xiriiraan ta labaad waxa weeyaan jabuuti waa lagu soo tortirgareeyey waxaa joogtaa dul cadaaladdu ka shaqayso marka raggii ku dilay waad garanaysaa hadday mataqaanaa dhalinyarta aad matishiin m j o da aad matishiin yurub inaad isku tagtiin daar dhaqaale haysatiin waa inaad lawyer qabsatiin aad maxkamadda dhigtiin oo magacda raggii ku dilay aad sheegtid markay soo galaan mataqaanaa european communityga waa la qabanayaa waayo torjiirku wax la dul qaadan kara maaha waa inay raggaasi bartaan inay la daynayn dadkay laayaan inaan maqaasa qurbaha ku qabanno waan kaga awoodweynahay sharcigaa shaqeynaya marka taas su-aashedu waa intaa weeyaan cabdalla cabdow aad ba umaadsan tahay in haddi su-aasha u horreysa i weydiisay dhalinyarto in horta dhalinyartii m g o da dhaqdhaqaaqa badnaa intoodii badnayd waddanka way kasoo wada dhoofeenba anuu de kolle jibuutin waan tago intoodii badnaydna compaanigii u dambeysay ismaaciil cumar ee in 2021kii iyuu intii badnaydna shaqooyin geeyeyba oo uu u yeedhay haydo wuxuu ka yidhi waa kaade mucaaradkii uu nagu dul baabaaya iska kaalaya in dhalinyartu taariikh ahaan dee aad bay u badnaayeen quwadna way lahaayeen laakiin maadaamu mucaaradkii soo jabay iyakuna dee ay iyakuna dee mucaaradkii keligood ay kusoo hadheen ba si la odhan karo dowladdu dee markii udambeysay dee kuwii udambeysay dee waxay ka tiran war dee shaqaan la siinaynaaye waxna ka joojiya marka compaanigii u dambeeyay ismaaciil cumar haddii sawirada in way ku jiraanba boga facebooka
in sawiradaasi yay ku dhex jira Ismaaciil Cumar bay meetinga in ay ugu yeeray ba isbalanaadka soo korayaan oo ay leeyihiin baan ku maanta MGO ma nahay waxaan nahay dadkii EOG baan nahay ciyaalkiisii marka intii uu dib badneyd horta uu kala daadiyey oo Canada Mareykanka iyo qurbahan bay soo wada galeen in intan jurubta joogta in horta waa run oo anaku alxamdulilah dee waa iska badannahay oo dee inkastoo haddana waayahan mucaaradku uu dee sii liitoon Jibuuti oo dee wax jadiida ay soo biireen marka dhalinyartu dee iyakuna sidaa mucaaradka unbay usoo yarkacan ku faysaa laakiin wax in waa intan jurubta ku joogno iyo Mareykanka horta waan iska warhaynaa in kulley waxaan dee waxaan sugaynaa un inaan waxaan wadnaa inaa istruktiir fiican la waxeeyo kulley mucaaradku dee qurbahun ma ahayn Jibuuti kama maarsamaye maalinta fursad la helo inay dhalinyartii Jibuuti dib u soo kacaana in coordination fiican la waxeeyo oo dib kala dee loo abaabuliyo dee yaan ku tala jirnaa haddii la dhaqdo su-aasheeda labaad ee Tirade Dacwadiye waxaa in horta waa run oo waa la toortireeyey in waana run oo in dacwad degta waaba qasab waa wax muqadas ah in alxamdulilah horta waa magacyadii waaba lay soo helaydo in Jibuuti waa 4 qof oo in niqura yaaba ma aragtay laga kari waayay toortirka niqura u baydilayay dee 5 onkateer baa qaxaysa ahayd laakiin niqura u baydilayay ninkaasina dee kulli waa la soo helay in dacwadiisana dee waan wadaayo xitaa isagoo la soo helin baan markaas u imiday dhaqtaraa lay geeyay ahayd in sekeladii wixii oo dhan waa laga qorqoray in marka lower baan qabsaday oo dhalinyartii iyo waa isku tignay dee laakiin horta magac ahaan kaligii waa ku qabsaday inaan dacwadii waxa waan wadaa kiiskii waan wadaa oo waan dhigayaa horta Belgiga dacwad waan ka dhigay laakiin waxa hadhay etaafka kale waxaanayo inaan in waxa jira organ in hay'adda qaramada madowle organisation contre la torture ay leeyihiin kuwaasi oo aan ku tala jira inaan dhigo plans ku dhigo in adu dowladda Jibuuti iyo system kan service de renseignement Jibuuti iyo ninkan dadkan magacyadooda lay soo diray hadii la raaco wayay mudane Xasan hadaan anigu su'aash ku weydiiyo dad badani marka ay maqlaan nin dhalinyaro oo Jibuuti ku dhashay oo Jibuuti markuu tagay waa la qabtay waa la xiray waa la dilay adigu nin moogtahay moogi anigu nin hubsi tamatiid nin dagaal galamatiid waxaad leedahay un isbeddel uma rabaa wadankeena waxaad ku halgamaysaan wadanka waxaad ka mid tahay bulshada raidka xisbi mucaarada malihiid oo ka diiwaangelsan magaalada jamhuuriyadda Jibuuti markii adiga lagu qabanayay lagu dilayay san lagu dhibaateenayo waa maxay waxyaabaha ay ku handacoonayaan ay kugu haystaan ayaan la aad ma satay in horta ayaalow in anagu dee in Jibuuti markaan ka soo baxayna fikir baan ka haystay 10 intii sanadooda ka maqnaana 10 sanoona ka maqnaa dib baan ugu laamay fikir kale oo ka haystay intaan laamin markaan Jibuuti tagayna fikir kala ka qaatay markii layga soo tarxiliyay waa la soo tarxiliyay in oo passportkayga Jibuuti iyo kaarkayga Jibuuti ay qaadeen oo diyaarada ay soo saareen oo soo tarxiliyeen markaa fikir kala ka soo qaatay markaa fikirkayga u dameeyay unbaa anuu ka dhaqaaqo in horta wadankii dowlad ma jirto in dowlad oo leedahay dowlad baa jirto waxa dhisan maxkamad baa dhisan oo xeer baa lagu tiigsanayaa waxa ma jirto dee ninki aaminsan dee Jibuuti buuba dee si fiican nolol fiican ugu heli lahaa xeer ma jiro maanta in aniga markii la xiray in waxay ka xaysatay in raggan la yidhaahdo saliid anti-terroristiga SDS ta waa cajiib marka waa laba kelmado islahayn anigu terrorist ma hayn ama dee qof wax qarxiina ma hayn wadankan ku dhashay oo dee wadankan aan ku dhashay dee dhibaato inaan u keenaba kumaba teginba ta kala fasax baaba u tegiba oo waa waxaan dee familigii waxaan ziyaarinayay marka waxa ka xaysatay rag la yiraahdo saliid anti-terroristiga waxa mas-uul ka ah in la yiraahdo Warsame Cali Aare wuxuu toos ugu xidhan yahay in Xasan Madoowe iyo sidana dee wararkii ay ku sugan aan haynana Xasan Madoowe iyo Ismaaciil Cumar waxay iminka ku tashadeen inkastoo dee wadanadan darisku ama wadanadan Jibuuti ay ilaaqaadka la leedahay Faransiiska iyo Mareykanku ay Ismaaciil markay yidhaahdeen dee haddii toolawaad da'ba gaadhay erbebeeda qof nagu bedin may labadoodu ma bedelina yidhaahdeen adna xaqa ma kaa ilaalinay adna xilka sii hay bay adu dee kaabay ku qaraar qaateen
markaasi dawladdiiba waaba labadoodaaba iminka marka ninkaasi markay soo xireen wax xeer oo i eegan ma jiro indhahan ka xidhnaa kow gacmahan ka xidhnaa dhulkan fadhiisanayey waa la dilayey in marka cuntadana cuntada markay siiyaan ma cuno yidhahdana qasab ku cunbay garanayeen oo waa laygu sii dilayey ma garan markaasi wax xeer ah oo bini aadan loo eego ama qof dee wadankii u dhashay oo laleeyahay de waa muadin wadanka oo muadinku wadanku wax xeer buu yeelan kala ayaa inuu iska seexan karo si fiican inuu saacadu doono soo kici karo inuu meeshuu doono ushu katigi karo inuu qofkii personaage publiga dee ismaaciil cumar waa personality public oo dee gestion du pays way xuntahay waa la odhan karayaa inay waxa ay jirto way iga soo maseexeen ragga waryaa waxaa laga yidhi war wadanka waxba kama sheegi kartid walaa saa yiri ninkii tortiray inay hadalkaa geeraya wadanka waxba kama sheegi kartid haddaa jibuuti joogis saa geeraya waxaa ka yiri jibuuti markaasi dee wadan iyo xeer baa jira dhe maba jirta buu geeraya maba jirta marka dee iyagu way aaminsan yihiin ya iyagu way aaminsan yihiin marka dee anaka unbaa malaha reer jibuuti dee in okay dee abba waaba khaldamo waxaas lahaa dee bilow in yarbaaba dowladnimo yarbaa sii jirtay laakiin dowladnimo maba jirtaba dowladnimadii u dameysay malaha waa waqtigii dee waqti hore dhammaatay waa iminka wax xeer lagu eegay ma jiro waa dembiin baa lagu sanka saaray waxay igu eedeynayeen haddaan su-aashaad u soo laamo in war wadankii intaad mucaarad noqotid si nafisa uguma joogi karaysid intaa un bahayd misyaha intaa un bahayd mucaarad baa noqon iyo wadankan iska joogi oo dalxiis u imanayo faamiliga u imanay labadaa waxay ka dhigan tahay waa xeer baad jeebisay ka dhigantahay way xasan yaasin su-aal labaad inuu weydiiyo mudane cabdallan waasiin markaan insha allah waan moog tahay isku dayi doonaa inaad idinkuna aad falaqaysaan arrinkaasi iyo dhibaatooyinka soo gaaray xasan xasan daalii kusoo dhawow aad baa u mahadsan tahay ayaanle xasan cabdilaahi haddaan ku noqdo isagoo aad iyo aad maaragtay xagga dhaqdhaqaaqa dhallinyarada aad ugu wanaagsan oo wax badan kusoo jiray oo muddo badan u dadaalayay dalka jibuuti iyo dhallinyaradiisa siday ula jaanqaadi lahaayeen ama dhallinyaradu siday u heli lahaayeen mustaqbal cusub. Horta aad baan kaaga mahadcelinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye dadka reer jibuuti haddii ay ay kasoo horjeestaan dowladda amba isbedel ay rabaan amba dalka dhaqdhaqaaqiisa ay dadku ay yidhaahdeen waxaasi dhibaata weeyeen ama arrimaha iyo dowladdu siyaasadeedu ma wanaagsana. Dadkaasi xasan oo waa la xidhaa waad og tahay, laakiinse haddii aan su-aasha kugu soo kuu sharaxo waxaan ku leeyahay marka aad jabuuti ka dhaadhacday muddo intee leeg iyaad joogtay jabuuti? Ma markaad tagtay baa lagu qabtay si deg dega mise maalmaad joogtay? Reerkiina ma ku arkayeen oo dadkiina ma lagu ogolaa? Mise waxay kugu xidheen meel gooni oo way ka cabsiinayeen si aad maaragtay dhaqdhaqaaqyo hadday dibad tahay iyo hadday gudaha taba aad ka samayn? Su-aasha aan ku weydiina waa tahay xasanow, waa maadsan tahay su-aashaada. Horta jabuuti kama dhaadhicin oo aeroportka kama dhaadhicin, aeroportka kama dhaadhicinu in horta waxaad ogaatiin dee waa atiitka d'information iminka muddo laba sano iyo xoogaaba nin waxaa la keenay safiir in dileyta maxamed dileyta walaalkiiba bruxelles la keenay. Markaasi ninkaasi wuxuu isku dayay inuu dadkii soo dhex galo, wuxuu leeyahay anu mucaarad iyo maxaafad canfar iyo soomaali in carab waxoo dhan waa la shaqeynaya uu leeyahay. Ninkaasi wuxuu bilaabay inuu dadkii oo dhan la ku kulmo, markaa dee wuxuu isku dayday inuu dhallinyartiina yar mucaaradka inaan la kulmo, anaku waa iska diidnay. Waxaa ka odhanay dee adigu system baa u shaqeynaysaa, anakuna system baa diidanahay, waa diidnay adigu, dad buu noo soo diray, waan dilkilelnay. Marka wuxuu bilaabay inuu darkii mucaaradka oo dhan dee uu meel gashada ma garan. Marka anuu jibuuti kama dhaadhicin, waxaan ugu dhaadhici waayey laba nin oo hore oo reer jibuutiya ayaa aeroportka laga qabtay, waa la xidhay oo way xidhnaayeen, kadibna waa lasoo tarxiliyoon iyagoo faamiligii loo geyn. Markaan waxaa yidhi xagga Itoobiya kasoo maray anugu, markaa gaadhi baan kusoo galay ba jibuuti. Gaadhi aan kusoo galay waxaan joogay bisha waxaan tegay jibuuti toddobadeedii baan tegay, December toddobadeedii December baan tegay, sagaalkeygiina way xidhaan, bil kadib bay xidheen.
لكن ان رجن سيرفيس ده رنسنماغو ان واحد الله صار شايفين جيبوتي جوجو او كل دكتي بروكسل جوجي ده واحد جرا في تعلينه اما اشقى يا سيستم كا دكتي بقى اصلا شايفه اوكي يري نكي حسن عبد الله يوحو جوجا ولا جاي جيبوتي مركا وين دون دون تاني لان يكون ان ما هيستان بس دوني دكتي ولا هلان قفكي حقو قالوا واحد ما هيستان ادو مدي دون دونين مركا ادو بيشا شنتي دي مركا تدوبي دي جالاي إلى يوم ملها وحي أوجادين تمكيجي إلى يسجال كيجي حريين ويدوندونين وي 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 لا ينون مركب إن وح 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 مركب يقفتنا وح يروح وح أنا مسكين كصاب حي إن وح نهرت معنتي وح جاست تيجر وح جاست هاي اللي راه إن تيجر كيجي رتورك يعني إثيوبيا إيرلاينز ما تجي تيجر كي مان صو غوستي ان كلامي وحسوب حي كوي تمن كيغا خميس كوي تمن كيغا صوب حي تيجر كي ان صو غوستي ايثيوبيا ايرلاينز ما صو غوستي مسكيت كي امبا امدي مسكيت كي رغي يغو يمادين ايغا قادين با marka adu de wa kan kan wa tan buka sheegay sadex mar dan waxan ogaaday meeshan tiger ka laga goosto ethiopian airlines iyo dad degteen dadkii ba soo sheegay inaan tiger goostay marka tigirka yaa adu de sida anuu ku maqlay de ayay leegu soo traseeyay in aan marka ay aan ay heli karaan telefoonkayga jibuutina waa ku dhax qortay ahayd meesha marka miskiidkii anoo imiday miskiidkan Ibrahim Dheere ku yaala Balas Rambo aftiisa ayaa ku tukaday marka ka soo baxay ba gaari baa hor yaalay iyo rag askari lix askar ayaa isugaysay markaasi markay xireen in waxay igeeyeen meeshan la yiraahdo meeshan ay in SDS to local kan ay ku leeyihiin Plateau de Serpent ekuta e plateau de serpent yige enquête ka xagaa iga soo marayeen xagaa lagu soo tortireenay waxaan ka imanayna habeenkiina waxay keenayeen meel kale oo local kale ku yaala in population dabadiisa ee keenayeen marka xagaa population dabadiisa ku xinaanayay in subaxii kastana rag bay soo doonayay kaxaynayay habeenkii bay soo celinayeen marka qof amigeygo ogaama jirin oo dad oo wax iskuna hay ama qof oo family-geega oo gaama jira 19 cishaba sidaan u xinnaa umbay maalintii u dambeysayna xaafadeen umbay tigeen waxay raadeen oo ninkan shandadihiisa aaway waa loo soo dhiibay in airport iyo umbay shandadihi geeyeen anigana airport ka umbay keenen passport-ka igi Belgium-gana diyaaradda dusheeda umbay igu siiyeen waxay raadeen oo wadankaaga ku laaban abaa ma sinta way ay mudane abdalle adiguna aynaad weydiisid su'aashaati aniga su'aashaydu markii hore aan weydiiyay in su'aashaydu wax gaaban weeyaan madama madax ka yahay MGO da marka ugu horeysa waxa weeyi dalkan Jabuuti dowlad kama dhisno waa qoys waa kartel weeyaan waa burcad waxa dalkan maamulo meeshan dowlad ma jirto sidaan calanka u helnay ninkan uu imiday xukunka uu imiday 1999kii waa nin burcad waxa dalkaas uu xuquuq ku haystaa marka Ismaaciil Umar geelay MGO ma waxa aaminsan tahay codban kaga qaadi karnaa ma taqaanaa xilka isoo xoog waayo waxaan doonaynaa horta dhalinyartu waxay maxay aaminsan yihiin ninkan talbo ku haysta ki galana u dilaya marka dhalinyartu ma waxa aaminsan tahay in mucaaradu la dhigta ka badinaya mise inaan xoog laga qaado mise inuu umadu kacdo ka qaado meesha xilka waayo waan sala daalno waxa weeyaan waxa la imiday وي هي مدن عبد الله ميانا مغليسا عبد الله وحك حمادي ان هودا نحن ملينا يا الادو كشقيني يا كحماتي ان شاء الله وصل قندنا عبد الله حدا سؤال شي سي عبد الله مقشي وحوي دليرده انغو ام جي او غا مخود امسنت هين دورش حلال يو موقتا حر اني جمهوريه جوجت كدحيد دون تمالين او لغا قادي دون سا اسماعيل عمر جيلي sawa wada amisantihiin in quriga la qaato oo wadankaasi la badbaadiyo oo ninkani laga qabto ka dhalinyar ahaan inagu fikirkiinu halku jooga ayal haji aad ma sataa okay en fait horto dhalinyar ahaan horto waxaan aaminsanahay tuule muayaa laga qaadi karay Ismaaciil Umar ha laga qaadaba ama han noqoto soulevement populaire oo dadkii halagu kiciyo ama han noqoto de jabhad baxdaba ama han noqoto dad macaarado isku taga
oo sidii dalladii iyo santa isku taga oo idaahdadii war wadankan aan u dhimanno oo dalalkiin dadoon naga soo haraan marka tuule muwaya in oo aanku hadaan nahay MGO wan aaminsanahay tuule muwaya in lagaga qaadi karo ragan systemka ilaa ragan way cadeysteen oo xeerna kuma joogan oo constitution-ka ay ku dul bedelayaan oo akademika 2026 Ismaaciil ma ruuxu ku tala jira inuu bedelo oo 2025 uu bedeli sidoo 2026 soo dhigto markaas xeer ma isticmaalayaan marka liin qoro oo loo isticmaalo oo aanu ma oranayo dhamaadka liinkaaba fiican ma oranayo laakiin anaku dhalinyar ahaan waxaan aaminsanahay in system kan lagaga qaadi karo tuule muwaya ama jabhada loo waxaysto ama soulevement populaire oo lagu waxayo marka tuule muwaya sanpoba yaan aaminsanahay dhalinyarteena caadi ahaan de wax oo shakhsi ah ama de anaka noo gaaro aaminsanahay ma jirto anaku waxaan ugu talag waxaan dhalinyarteena isku abaabulinaynaa wulida xisbi ma noqono waaba ku tala jirnaadi shaqadeeda waan wadnaaye laakiin in mucaarad kan jira iyo dadkan mucaaradkan de mas'uuliyiinta ayay xilalkan xisbiyada ka haya xisbi dhisan jira ina ay isdhisaan iyagu partigoogu marka dhisaan anakuna en tant que jeune de la diaspora européen iyo maraykanka aan renforceyno ka odhanno waa kan de xaggan shaqada ka gala anakuna kanba ka galanaa kulley wadanku in to uta ruuxu u baahan doona in transition la geliyo ba in systemku u dhintay in maanta qof lama qabanayo beri lama keenayo oo wadan dowladba ma jirto marka kulli dowladku meel gaar ah waa la waxayn doonaa inta election iyo midda uu soo bixi doonaba laakiin waxaan aaminsanahay in tuule muwaya in ama wax alle wax kale laga qaadi karayo ay jirto oo loo isticmaalo dowladda Jabuuti waa constaga anaku soo saarnaa way tahay mudane Cabdalla ayaa sugeynay inuu soo noqonayo waxaan maleynayaa waxa insha Allah arabnaa inaan nasino Xasan Cabdilaahi qodobadii ay idinku talagalay waa roobabka meegaaga ka ku iyo inaan galo ayaalo bay maqasha حسن كسو حسن وياي حسن عبد الله يبان سؤال يرو قاد مهمة أو الدينية سؤال شاسو مهمة إن شخصي واللي بقى أو ريال شبوتية أما هنقضو ننحس بكترة أما هنقضو أورر كترة أو دلين رضا ما دابو حسن ويهي أورر كرلين رضا ومضح كي يهي وحا سؤال شاسو وسؤال دأوين وحا ودينية سؤال شاسو وحويان دلين رضينا أبابلي انت سنادود سو شقينيه هدي اد جوجتي دلك غديسا يا هدي اد جوجتي دلك دبدي سبا ما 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 سؤاشا غدينيه مي مر ماي دعداي او هوري ماي ودعداي مي حدا حدنا مر لبات حدنا ماي دعداي ان اد ما درقتي خرير ملهدين سياسيين تا ام بمارت حسبيدا ما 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 ود فريستين سي سري ادمال وقوة الدول اللي هيدين حسبي هذا حرير ملايدهين او تردير او تعريدين او تكوذ هالشين سيدان ودنك اسبدي لو قدع لها مضى حميز قلسين شر المقب ستين حرير او تردير ملايدهين حق حسبي هذا حسبي ودونا هالنقضة حسبي ولو دونا يا دلك اينو اسبدي خدعو اربها سي او كلا مجران miso xiriirka xisbiyada aad la leedihiin aad buu gaabeen Xasan aad baa maasatay in horta waa su'aal fiican in may waxaan alxamdulillaah horta mucaaradkan guud ahaan oo dhanba in anaku xiriir wala leenahay ragan madaxweynayaashan mucaaradka ka ah waagi ilaa naxariiste Axmed Yuusuf iyo santa uu ka haba in xiriir fiican ma lahayn in imiko de mucaaradka iyo santii baabado laakiin xisbi soo xareba imikana xiriir baan intooda badan ka leenahay in kulley in hadaan mid kalena kugu daro in kulley imika in dowladda Jabuutina de way iska og tahayba in ragna SDS tuna iyakuna wayba ogaayeen waxa cabsida ku jirtay waxay ahaydba in waxay ahaydba mucaarado iyo isku tagaya maqalne in adigu xagee kaga jirtay bay naga lahayeen marka anoo waxaan ka yiri anaku meelba kaga jirno
إن معارضة يسكت جين مؤجي لكن يقوى أوجيهن إن ده معارضة يسكت جيان أو أي دانا يان إن أي دلالة سيدي يسنت لو حيستو مركا وعبسي إن يكن حيسا أو إن معارض كهدو يسكت جو أما قف أما لو قف هدي نقطة معارض كو يسكت جا إن يكن دبعت كو حيسا مركا ورك هسيبي حيين إن ورك عن أوجرا إن مركا دلالة هن معارض كي يسكت جيانا intu dad badan waa ka warhayna de marka ay isku tageen umbaan anaku in oo anaku dhalinyara plaskiini ka galayna iyo qaybtiini ka geeyin qaybtiini shaqadiini intii aan qabaneynay de aan ka gali doonaa hadii la raad laakiin imi ka daladihi iyo wixii ba soo dhismay way hasan hadii aan ku noqdo su'aashaadi adigoo raaliya xagga xisbiyada maanta magaca kule Djibouti oo raba isbeddelka inuu ka dhaco ma isleedahay xisbiyadaasi haddii isku yimaadiin oo sidii ESNT daladii weyneyd in dhaqdhaqaaq fiican u iman karo dadkuna natiijo ay arkayaan laakiinse inta ay xisbiyadu ay kala maqan yihiin oo nin waliba goonidiisa u joogo in hore loo soconayn taasi ma dhacaysa xasan horta way waxayeen mucaaradku in markii ESNT baabaday xisbiyadii mucaaradku way kala socdeen dee mid kastaba dariiqiisu maray kolley waxbuu isku laamo shirar bay galeen oo adu waxaa soo baxday xisbiyadan inuu xisbi keliyaatu dowladda Djibouti ama MRD ha noqoto ama RED ha noqoto ama model ha noqoto ama IRD ha noqoto ama Furuud ha noqoto in ay midba keligood qabanayn way sarkaan in markaasi waxa ay is iraahdeen adu constant iyagu waxayeen weeyaan waxay siraahdeen de warde anku kali kali waxa kuma qasanayno kali kali ne Ismaaciil Marwa kan ugu yaryanaya imika Abdirahmaan Teegis buu passport uu u urnevleen waayay waa kala arkay khadar passport kiisa buu ka haystaaba in IRD den waa kan dad buu lacag siinay ay ku soo diraya in markaasi in dawladda Djibouti in mucaaradku isku taga way ka cabsineysa mucaaradkuna wuxuu aaminsan yahay in imika wuxuu gartay sidii ESNT haday isugu soo laamaan inay buu ku yeelanayaan ama miisaaniyad ku yeelanayaan fikir ahaan reer Djibouti waxa ka qabaan marka reer Djibouti anuu imika markaan tagay waxa kale oo ka soo arkay reer Djibouti way doonayaan isbeddel diyaar u yihiin oo Ismaaciil Cumar wax ka kaxay waa la doonayaa laakiin dadkii horkacay waa la doonayaa dadka horkacayna waa run oo ilaahay roob kuma keenayo cirka kama soo baxayaan magaran waa dadkii siyaasadda lagu garnay mucaaradka ee systemkan Ismaaciil Cumar garnayay unba iyagoo dib isugu tagoon sidii ESNT-a oo de gacmaha isoo qabsada iyagoo de wixii ESNT-a ay ku kala tagteen og inay gacmaha isoo qabsadaan oo ay wax dhaqaajiyaan marka dawladda Djiboutina waxay ku noqonaysaa de wax weyn oo ku soo biirtay reer Djibouti dadkii ku noolna waxay ku noqonaysaa de rajo jadid oo maaragtay oo ay ku aamini karaan dhaqdhaqaaq mucaarada ilaan ESNT-i markii ay dhalatay reer Djibouti nin shaqeynayay nin fadhiyay dhalinyar odayaal waayeel waa la wada galay markii ESNT baabaday ESNT aanu ma oran karay de Ismaaciil baabiyay laakiin ESNT dhexdooda ma isbaabaysay maadaama dhexdooda isbaabiyeen Ismaaciil Cumar wax alliyo wixii uu ama shaqada ka eri karayay ama wadanka ka soo ceyri karayay uu wixii marka reer Djibouti waxa ku sii jirta war ESNT dadkii wax u noqday ama u dooday ama u mudaharaaday shaqada laga soo fadhiisay lagu macelin waa la dhibaateeyay ragina waa kuwa iska kala dhoofay ama waa kuwa noloshoodii iyaga waxba iska haystaan anigii waa la ilooway buu leeyahay waana runaya waa wax saxa laakiin imika iyagu waxay aaminsan yihiin wax sidii ESNT oo kala in la waxayo laakiin odayadan liderada ama dadkan kaadaradan partida politiga ku jira in ay hor kacaan kama dhigna de inay teeraanka tagaan kama dhigna ma aragtay in ay wax wax laakiin inay isku tagaan oo inay isku tagaan oo fadhiistaan waxa kamid ah in xasanow in markii ESNT ay baabaday anaku dhalinyar ahaan waxa la kulmeynay rakaadara oo in ma aragtay midowga Yurub ku jira yaan la kulmeynay oo partiyo ku jiray iyo parlamentero european ya waxay nagu oranayeen war mucaarad isku tagsan haddii reer Djibouti hayn adduunka nagal adeecadna kama hadlayso wax oo ku caawinayna ma jiro waana runaya barti haddii la heli lahaa wax isku taga marka kulley ama adeecad yaroo faransiisa ama cad yaroo beljik ku taala ama kanada ayaa ku doodiyo mucaaradkii Djibouti isku tagay waa kaasidaaba loo galay oo la oranaya
لكن هذه قف يلا بدي قف إيش كي قيل يسون هاي تحي إسماعيل عمر قف كي قيل هو أو بلغ أو إتيكيتي عبد الرحمن تيجي صاحب كل جي دا صاحب كل جي خادر صاحب كل جي ما دام كل جي نحن محمود قيل يوم بري وحمو قيل يوم مركز جواب تساي لكن واحد سكت جهدي له كل وا واحد يكون خنا سد دولة جبوتي وا وحوي إمي كان الحمد لله دي شقدي دي بيكون جيران حسبي هذا معارض فيه إن دي سكوسا لسانه وليد دتاية دي وحيف على وضعه marka way soo socotaa adu rajada masuulina hadii dheerada iyo sanduu masuulina wayay kulliba waxa xasan abdullahi wajisineyna horta marka ugu horeysa waan u mahad celineyna inta uu barnaamijka naga soo qayb galay oo moogta arimahaasina hoosta uu ka xariiqay anagu hadaan haybaxda Djibouti Toos TV cod dheer iyo cod gaaban baa waxaan ku taageerayna xasan abdullahi waxaan leenahay in aad ku guuleysato hadii xaq dacwadeed ay tahay dhinac walba aad ku guuleysato in halkanka aad wadana inuu moogtahay kaan yid aad kan yajibin waxaan leenahay maxay haydanay dhaw waxaan hay agtaadan joognaa waan kugu dhiirigelinaynaa wadadaasi aad qabsatay in aad ku sii socoto si aad maxay haydanay uga qayb gasho maxay haydanay wadankani laga moogtahay badbaadinayo caayadanay kali kali taliye Ismaaciil Cumar Geelay xulfadiisa afartiisay maada way